مدحونا جمهورية الفدرالية الصومالية يا بوقشو كنت جاي سفارة الإمارات العربية كلها ده هي مجال ده مقدشو مدحونا هي كلا إسحاق وريسي يتعسية وكنت جاي سفير كسفارة الإمارات العربية مجال ده مقدشو تنجري أحمد جامع الروميسي وحنا إكوده هلين حالة كودة تلك يوحي كده عي حالة جنرال جوردن مجال ده مقدشو مدحونا هي وهرين تجريها يدولد سبب وتعسية سراكيش يكون في سي توجشي دي كده عدي حالة جنرال جوردن مجال ده مقدشو أو أسكري كتر سنة أيضا كحوجة دلك سوماليات وجوستي سدح سركال أو كتر سنة سراكيشي دلك إمارات كعرب تيسدو كلا سركال ولا شيء دلك بحرين labada mas'uul ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay wada shaqeyn dhow isla markaana imaaraadka ay sii wado garab istaagii ay Soomaaliya u waday muddadii sanadaha ahayd ee la soo dhaafay madaxweynaha ayaa sidoo kale uga mahadceliyay dhabar adeega ay sameeyayso dawladda imaaraadka iyadoo saraakiil markaasii sarsare ku weesay Soomaaliya in ay wali sii wadaan shaqadii iyo tababaradii ciidamada ee dalkeena kulanka iswaraysiga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu tagay safiirka imaaraadka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa lagu soo hadal qaaday geerida sarkaalkii ugu sareeyay howlgalka imaaraadka carabta ee Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Allaah u naxariistay Maxamed Al-Mansur dilkiisa ayaa markaasii dhibic madow ku ah Soomaaliya maadaama ay shaki gelinayso amaanka dalka iyo sidoo kale Soomaaliya in la aamino waxaana markaasii imaaraadka uu sheegay madaxweynaha in looga baahan yahay inay howlgaladaasi sii wadaan maadaama ay tahay markii ugu horeysay oo saraakiil sarsare oo noocan oo kale ah toogashadoodu ay ka dhacdo magaalada Muqdisho oo u dhashay imaaraadka carabta waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka, sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan Dawo Clinic.